taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada warjaale ayaa maanta isugu soo baxay maalintoodii shanaad ee wareega lolaha xisbiga kulmiye iyagoo oo muujinaya cidida taageero ee ay u hayaan xisbiga. taageerayaashani ayaa waxay socod dheer ugu soo mareen wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada. gabagabadii waxay isugu soo biyashubteen khayriyada magaaladaasi, waxaana halkaasi kala hadlay. waxaan leenahay wajaale waa taweys raacday, waxaa isku raacday inaynu xisbiga kulmiye codkeeda ugu rido. waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen, sidaad isu abaabusheen. ree wajaalow, tii laydinka bartay baa muuqata. waxay nootun maalintaynu codka bixinayno in sida aynu isugu soo baxnay maanta aynu codka ugu sanduuqa ugu hubsanno. maanta ismaraynaa, waxaa annaga noo farxada, waxaanu soo marnay arabsiyo, gabiiley iyo kalabayn iyo halkan. markaad intaa aragto waxalaala waxaad soonaysaa wax guulooyin laga maqani ma jiraan. dhammaan dadweynaha reer wajaale sharafta leh ee sida ballaaran ugu soo baxay taageerada xisbiga kulmiye, waxaan leedahay soo dhowaada had iyo jeeraale xisbiga wadani haddaynu soo yar qaadanno waxa ay ku doodaan ama ay had iyo jeeraale ku doodaan in ay leeyihiin inay yihiin xisbi isbeddel doon. qofka isbeddel doonkii waa qof aan hore loo arag, waa qof ay wax ku qarsoon yihiin, waa qof aan la oqul. dhammaan xisbiga wadani waxaynu ognahay dadka kool oleeya ee isbeddel doon baan nahay lihiin, waa dadkii ku saaqiday siyaasadda iyo hoggaanka dalka. wajaalna ha noolaala, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacbiga degmada wajaale oo maanta muujiyey shucuurtooda iyo himiladooda iyo codkooga siinaya u hibeynaya xisbiga talada dalka haya ee horumarka. sawsidaa maaha, sawsidaa maaha. Waa Cabdirashiid Salaban Muuse, SBC TV, magaalada Wajaale.